maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wadada qaybta lahadnaad iyo waliba yageeg hukoomka rid ee eedaysana langhay sida yunus jayse de kofse qareenada difaaca ee eedaysana iyo waliba maxkamadda ku osadeenay in la fududaay ciqaabta maadaama eedaysana uu sahayn dhalinyare dadka oo markaa tafuraay eedaysana iyo waliba iyo qirana in eedaysana aadan cabdiraxmaan beele uu sujeysidi waana in jayse aan raabay haamale oo sagaal bilood iyo roogta heerid aliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lahadnaada mudane maxamuud maxamed iidow iyo waliba uusan maxkamadda ku osday inay ciqaabtu anka adaga la mariyay eedaysanaga maadaama uusa gali eeda laaka eeday oo haytay in uusa kufsaday haweenay oo haamil haytay shan maalmood kadib inay dhashay mudane guddoomiye garsoorayaal waxaan rabnaa maadaama eedaysana uu ku kacay falka soo horjeeda shareecada islaamka laguna tiriyo sida ay tilmaamayso aayadda 38 suuratu almaa'ida noocyada ay ka waajibaan ciqaabaha adag oo lagu tilmaamo xadul xiraab oo uu muusan samayn lahayn wuxuu geysi lahaa goobta hadda uu falka ku geysiday oo sida uu qabo qodob 342 xeerka ciqaabta soomaaliyeed yacnii haddii qofkaas oo waxyaabahaas uu xanuunkii u geystay dhibanada oo muddo shan yar maalmood ka badan kadibna dhashay uu ku kacay fal kufsi ah oo kasoo horjeeda shareecada islaamka isla markaana waxaan codsanaynaa in lagu qaado laguna xukumo xukun waafaqsan shareeca islaamka maadaama aan horkeennay maxkamadda aan horkeennay markaati ku cadday dembigiisa qiraalkan uu kow ka yahay meel ka sarreysa oo qiraal loo noqdan aysan jirin uu garsoorkana ka hor cadday xafiiska hore dhaantana ka hor cadday marka mudane guddoomiye waxaan codsanaynaa oo aan kusoo gabagabaynaynaa inuu muteesto ciqaab adag isla markaana lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada islaamka eedaysana dable aadan cabdiraxmaan abeyle oo ku tirsanaya ciidanka booliska koonfur galbeed soomaaliya iyo waliba maxkamadda markii dhammaatay xukunsheeya ka dhawaaqaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wadada qaybta lahadnaad ee koonfur galbeed gaashaanle abshir maxamed aadan oo uusu xukunka dililka uusa ka dhawaaqow ujeeddo xukun maxkamadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 2-aad 2020 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 6-aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo heystay dable bool aadan cabdiraxmaan beyle ina faadumo cabdulaahi xasan 22 jir ah ku dhashay deggan baydhabo ka tirsan saldhigga degmada baydhabo gaar ahaan rugta bakiin kaas oo ay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedaysay in uu si bareer ah ugu geystay kufsi dhibane cillaamo ibraahim cabdiraxmaan iyada oo ah qof xaamilo ah 9 biloodna ah weliba waxaa lagugu soo eedeeyey adiga oo ku labisan dareeskii ciidanka booliska iyo qorigii AK-47-ka ay dowladda ku siisay in aad geysatay kufsigaas iyadoo u soo socota gurigeeda kuna bilowday dharbaaxsho kuna qabatay qoriga AK-47-ka ahaa aad wadatay kadibna aada u geysatay kufsi iyadoo ay tahay xilli galabnimo ah abbaare 11 saac iyo bar galabnimo kuugunu yimid adiga oo hawshii kufsiga ku dhex jira taliyahaaga rugta bakiin wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida kuugu soo eedeeyey in aad handadaad iyo isku daydil u geysatay gabadhii la socotay dhibanad cillaamo ibraahim cabdiraxmaan waxay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qodobada qodobka 398 xeerka ciqaabta soomaaliyeed ciqaabta ay tilmaamayaan dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka uu ka hor bixiyey maxkamadda horteeda adiga oo ku labisan qori AK-47 ah iyo dharkii dareeskii ciidanka booliska soomaaliyeed maxkamaddu markay dhagaysatay markhaatiyadii la hor keenay
محكمت دهورتي هذا مدمن أي ودقي ستي مرق فرق هذا وحا محكمت ده عداتي إن إذا سنة دبل بول آدن عبد الرحمن بيلي وسيب برير أح وقي ستي كفسي قلقو سو إذي مركي دقي ستي محكمت ده عصيق قرينة ده أو أها إن إذا سنة لون حريستو سيداس درتيد محكمت ده وحا عداتي إن إذا سنة أو يهي دنبيل قلي دنبي قلقو سو إذي وحينا محكمت ده كحكم تي دلتو غشاه عدي أن كوكان عصنين حكم كمحكمة وحا أفرا رعفان وبالله توفيق إبراهيم حسن علي إبراهيم طلمان ورباهين دولة كونفرق البيت بيدبو